السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سلام كديب halkaan waxaan ka salaamayaa dhamaan ardayda Soomaaliyeed meel kasta ay joogan. Ustaadkiini waa ustaadkii maadada fiisigiska, waa ustaad Maxamed Cabdiraqane. Insha Allah ta'ala maanta halkaan waxaan rabaa ardayda Soomaaliyeed inaan kala wadaago in aan dardar gelin doono barnaamijyadeeni casharada taxanaan oo ah jiray maadada fiisigiska ah. Runtii sanada hadda aan soo dhaafeynay maadooyinkii aan ka raacan jirnay YouTube-ka wuxuu ahaa waa form 4 oo kaliya, laakiin sanadan insha Allahu ta'ala sanad dugsiyeedka 2020-2021 waxaan kusoo kordhinay ama kusoo kordhiyey maadooyinka ama galaasyada, galaaska koowaad oo form 1-ka iyo galaaska labaad oo ah form 2-ga iyo galaaska saddexaad oo form 3-ga ee maadada fiisigiska. Horeyna waa nagu socday casharadii ahaa form 4-ka. Insha Allahu ta'ala sanadan waxaan isku dayi doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo in aan afartaas galaas insha Allahu ta'ala aan si qurux badan oo kooban aan u soo diyaarin doono. Aadna ka raaci doontaan YouTube-kayga Ustaad Dhaqane official. Insha Allahu ta'ala runtiina halkaas waxaad ka heli doontaan casharo aad idin xiisi geliyo. Runtiina waxa waaye aan dareemi doono insha Allahu ta'ala inaad fahmi doontaan sanad dugsiyeedkan. Marka insha Allahu ta'ala intaasaan rabay inaan idin ogeysiiyo. Runtii waxa waaye waa ardayda Soomaaliyeed aan ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan, wax lacag aana kuma xirno. Marka insha Allahu ta'ala ka faa'iidaysi wacan. Waxaa kaloo rabaa inaan idin xusuusiyo, ma ahan inaad inta iska furatid, aad iska daawatid, aad iska baxdid ma noqonayso. Insha Allahu ta'ala waxaan ka rajaynayaa inaad subscribe saartid. Hadduu subscribe uusan kuu saarnayn, runtii subscribe-ku wuxuu kaa caawinayaa inaad casharada la socotid, waayo haddaadan subscribe saarin casharada update-ka ah ama wixii cusub lama socon kartid. Laakiin subscribe-tu wuxuu kaa caawinayaa in aad la socotid casharada wax walba oo cusub iyo daqiiqad kasta ama minute kasta wax allaala wixii casharo soo dhaco ayaad si fudud ku ogaanaysaa. Like iyo sharetana ha ka ilmaamin. Intaas waa dardaaran aan kula dardaarmayo. Insha Allahu ta'ala waxaa kaloona jiri doono inaan idin ogeysiiyo ciddii rabto koorso gooni ah oo afartaas maada ah oo si khaasa u doonayso, insha Allahu ta'ala ha igala soo xariirto nambarka furaha 5-93-2-85. Hadda hal mar ku celiyo, furaha waa 5-93-2-85. Marka ciddii si khaasa u danaynayso ama gruubkii si khaasa u danaynayso maadooyinkaas afarta maado oo form 4-ka fiisigiska form 1 ilaa form 4, runtii waxa waaye si fudud ayaan idinkaa qabtiri doonaa. Insha Allahu ta'ala intaas ayaan rabaa inaan idin ogeysiiyo. Waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.